Puntland ayaa dib loo wareegtay deegaano ku yaala gobolka Sanaag deegaanadaas oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab waxa warkaasi noo haya wariyaha Raxmaan Maxamed wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada maamulka Puntland ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo ay dib ugu la wareegeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab howlgalkan waa ay fuliyeen ciidamada badda Puntland kuwooda la dagaalankaarka gixisada ayaa ka dhacay buuraha Almadow ee gobolka Sanaag Puntland ayaa sheegatay inay dib ula wareegtay deegaanada xidid iyo milixo oo hoos yimaada degmada Laasqoray halkaasi oo maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab uu ku xoogan burileyda gobolkaasi sidoo kale wararka ka soo baxaya Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ku raad joogaan saddex qof oo la sheegay inay Al-Shabaab afduubteen halkaasi oo kuwaasi oo ahaa macdan qodayaal ku sugnaa xilligaasi deegaanka milxo ee gobolka Sanaag xaaladda gobolka haatan aad ayay u kacsan tahay iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah ka fuliya deegaanada Puntland kuwaasi oo kasoo abaabulan dhulka buuraleyda ee maamulkaasi qarax qasaare geysta ayaa maanta waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo iyadoo qaraxaasina loo soo qabtay afar ruux dhinaca kalena galmudug ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso Al-Shabaab ka qaraxyada ka geysta deegaanadeeda waxa warkaasina haya Awes Bashir barqanimada maanta ayaa qarax geystay qasaare kala duwan waxa uu ka dhacay banaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo ee maamulka galmudug oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo qaraxa meelo la geliyay fuusto qashinka lagu shubay ayaa la soo dhigay banaanka hore xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan iyadoo maamulka magaalada Gaalkacyo ee galmudug ay faafayeen ka bixiyeen qaraxaasi gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheikh Xasan ayaa waxa uu sheegay in qaraxa uu ahaa meelo la geliyay banaanka hore ee xarunta dowladda hoose isla markaana ay ku dhaawacmeen 8 ruux oo isugu jiray shacab iyo ciidan sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyay in howlgallo ay sameeyeen ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen afar qofood oo lagu tuhmayo qaraxa ka dhacay Gaalkacyo isagoona bulshada ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo dardargelinta waxa uu digniin adag u diray dadka gabaadka siinaya kuwa falalka amni darar ka geysanaya Gaalkacyo meel kalena kama soo goolin degmada Gaalkacyo dhex joogan guryaha idinku aaleedin ba ka kooyihiin kuwana la dhashay baa garbatabinaya oo gaari kasoo dejiyay oo guri dejinaya oo tasilaad u fudaynay arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid aan marna aan ka hurdin aan u soo jeedin waxaan leeyahay walaalaha soo fudaynaya ee bulshada ku dhex nool ee ku qanacsan shacabka Soomaaliyeed adeegooda maalmeed iyo midkooda habeen gudanaya la dhibaateeyo caadaystay inay dhalinyaradaas la khalday oo ku qanacday inay shacabkooda Soomaaliyeed dhibaateeyaan inay garbatabiyaan u fuudayaan waxaan leenahay ka wantoobta sidoo kale dadka loo qabta shakiga ilaa iyo hadda afar ruux baa loo hayaa baaritaankuna waa sii soconaya insha allahu tacaala ilaa meesha ugu dambaysa biidni illahi tacaala meel walba gabaad laga dhigto waa looga daba tegi doonaa ilaa idinkasta siddeed qofood baa garaafa ku soo gaartay ayuuna aad iyo aad u fiican yahay waa dhammaan garaafooyin wax shaqaalaha dowladda hoose ku jira dhammaan waxay ka koobnaayeen wardihii degmada iyo shaqaalaha dowladda oo sare ka mid dhammaantoodna waa garaafo wax culays iyo wax dhibaato haba yaraatay soo gaaray ma jiraan biidni illahi tacaala shacabka kalena ilaahay intiisa badan waa ka badbaashay dhammaan waxay ku soo ortay khasaarahaasi garaafo buu ku soo ororay wax culays iyo wax dhibaato midna nama geysan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid tahay meelaha uga xasiloona mararka qaarna waxaa ka dhaca dilalka qorshaysan iyo qaraxyada loo adeegsado miinooyinka balse tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey maamulka magaalada ayaa laga dareemayay xasilooni amni guddiga amniga doorashooyinka ayaa ka shiray amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashada waxaa warkaasina haya Cali Xasan Cali taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sare ee gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka ee 2022-2023 kaas oo ka socda xarunta xalane ee Muqdisho shirkan oo laga hadlayo arrimaha amniga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa
كقيب قليا حبنا ككل سعودا حفيسنا مدحوينها رئيس الوزراء حوق ذلك تليها عيد مدى بوليس كدولة قولية ذلك وسارة أمن لقى مسؤولين كسعودا قرمة مدوبي يامسهم شركة أو متسدع صعن دونا يا وحال أو قرفين دونا أمن لقى دورشوين كقارحان قرشياش اللسود جيي سيدا نظام كمامل كميسانية يتوبرد عيد مدى إسوغد أمن لقى قوبها يكدع عيان دورشوين afiyeen ka ciidamada booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirka looga hadlayo arimaha sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee dowlad goboleedada dalka iyo qorshayaasha loo dejiyay taliyaasha ciidamada booliska dowlad goboleedada dalka ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkan waxaana furay soona xil doona taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya sare ee gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay isimada iyo bulshada rayidka ee maamulka Puntland. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobla ayaa magaalada Garoowe kulan kula yeeshay isimada iyo qaybaha bulshada rayidka ee Puntland. Waxayna uga warbixiyay xaaladda uu dalku marayo gaar ahaan xilligan lagu jiro doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobla oo hoygooda Garoowe ku booqday Islaam Ciise Islaam Maxamed iyo waliba Garaad Saleeban Garaad Maxamed ayaa uga mahadceliyay kuna dhiirigeliyay kaalintooda dhowrista dhaqanka dhisidda nabadda iyo waliba isku haynta bulshada wuxuu sidoo kale ka dhageystay talooyinkooda ku aadan dowladnimada iyo sida loo wajahayo arrimaha muhiimka u ah mustaqbalka ummadda dhinaca kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garoowe kulan kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Puntland oo uu warbixin ka siiyay arrimaha ay uga muhiimsan tahay doorashooyinka dalka uu galayo ra'iisul wasaaraha ayaa bulshada rayidka ah ku amaanay kaalintooda dowlad dhisiska iyo waliba dhiirigelinta nabadda kuna booriyay inay doorkooda ka qaataan arrimaha taagan sida doorashooyinka oo talo iyo saameyn ku leeyihiin wakiilada bulshada rayidka ayaa dhankooda ra'iisul wasaaraha la wadaagay talooyinka iyo waliba tusaalooyinka muhiimka ahaa oo la xiriira arrimaha ay ka wada hadleen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay degmada Waajid ee gobolka Bakool iyadoona faahfaahin laga bixiyay howlgalkaasi waxa warkaynoo haya Cabdiqaadir Jikarta ciidamada ururka 206aad gootada 9aad qaybta 6aad ee ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanada kala ah Dhuure, Kurta, Arbasaale oo hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool halkaas oo ay ku sugnayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab saraakiisha howlgal hoggaaminaysa ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigga ay ku sugnayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka deegaanadaasi abaanduula ururka 206aad gootada 9aad qaybta 6aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laba xidig le Isaaq Ibraahin ayaa sheegay in howlgalka uu ku dhacay si ay doonayay isla markaana guulo waaweyn ay ka gaareen wuxuu hadalkiisa taas ku daray abaanduula ciidamada ee weli howlgalkaasi wadaan isla markaana uusan joogsan duuni ilaa ay inta deegaanada hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab howlgalka ciidamada militariga Soomaaliya ee ka sameeyay deegaanada hoostaga degmada Waajid ayaa wuxuu ku soo wadayaa xilli saacadii la soo dhaafay oo dagaal culus ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Bakool ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliland ayaa faahfaahisay safarka madaxweyne Biixi uu ku gaaray magaalada Nairobi xilli uu hoos u dhacay xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxa warkaasina haysa Xamdi Baraale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii ay martiqaad rasmi ah ka heleen madaxtooyada dalkaasi afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ujeedka safarka faahfaahin ka bixiya ayaa sheegay inuu yahay safarka sidii loo xoojin lahaa loona dardar gelin lahaa xiriirka dulmaasadeed iyo midka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda Kenya iyo waliba maamulka Soomaaliland madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo waftigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya
سفر كان مدحوينو في الدارية هاي وضن كينيا أو ينقرد حياة يحرير دبلوماسيات يحرير وضع شغالات سيدي اللوح وتشين لها والله سيدي دردر جرين لها مدده يكوسو جين وفتي مدحوينو وضن كينيا واحد كل ملقى عضن دونان بيجي سو وضن كينيا يمسولين توه سر يصدق الكاسي مدحوينا واحد وفتي كوه هيلين يا ابنك كم بده يقولها وسيرة ده ويكم بدهين وسيرك وسارد عريمها جودها محمد كاين أحمد وسيرك وسارد عريمها دبده يسكاش عالمي ياسين حاج محمود حير فرطون وسيرك وسارد الديجان كي هرمريت هرميجا مروش شكر حاج إسماعيل باندري وسيرك وسارد هرمريت عثمان كا عمر علي عبد الله وسيرك وسارد هرمريت مالقش يا محمد أحمد عود إن شاء الله تعالى مركايسو كسو قرين نقدان دلكو دا وفتي مدحوينه أي نوحي فافاهنا كل ما دا يصفر كاكسو بحانا لينلو داك الدونا أدباو مهسنتين صفر كانوا مدحينها السومال لأن مسعب مسبيحي عبدي أوان ببحي مقالة النيروبي أيا وحو كسو هذا يا حلي أو سيحو استقلاف كد المسيدة ونحي دولدها السومالية يكين الشباب يا باهي سنة كدي بصورة دا يا مقاعية دا رقي فولي ويركي لوسي ديتو مقالة النيروبي وحاور كاسينو هيا محمد بوتان warbaahin ta taageerta ururka al-shabaab ayaa goor dhow baahisay markii ugu horeysay magacyada iyo muqaalada ragii weeraray hoteelka Dusi D2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore 2019kii muqaalka oo daawo kara muddo 7 daqiiqo ah ayaa lagu soo bandhigay qaabkii uu dhacay weerarkii ay kooxda ka fulisay dhismayaasha uu ka koobnaa hoteelka Dusi D2 ee magaalada Nairobi weerarkaas waxaa ka dhashay qasaare dhimasho iyo dhaawac bale waxaan xilligaasi dawladda ka yeeshaysay in 22 qof lagu dilay in ka badan lagu dhaawacay waxna muqaalkan ka soo muuqanaya ragii fuliyay weerarka oo gaaray ilaa 5 dagaalame waxna muqaalada qaar laga duubay intay isku diyaariyeen ayeen weerarka weerarkaas ururka shabaab waxay ku magan dareen Qudus kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin uu aqoonsaday dhul uu leeyahay maamulka Yahuuda ee Israa'il shan qof ee ururka al-shabaab ay sheegeen inay fuliyeen weerarka ayaa magacyadooda iyo sabrooda waxay ku baahiyeen barta internetka ay ku baahiyaan wararkooda waxayna magacyadooda ay ku sheegeen Ali Salim Kijunki Abu Sakena Usman Ahmed Hassan Azam iyo Mahir Khalid Risiki Jibril Simba Muhammad Adam Nur Farhan Yare iyo Abdul Qani Arab Yusuf Farhan Dere